kulanti wanaagsan daa wadayaal kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo dhacyo badan taabanaya oo aan la yeelanayno guddoomiyaha gobolka Bedo Axmed Bulle Gareed Canjeer mudane guddoomiye marka ugu horeysa waxaad ku soo dhawaataa makrafoonka dhexdiisa waayo bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aad ugu mahadcelinayaa radio Daljal fursada fiican iyo waraysiga misisana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa su-aasha ugu horreysa inaan ku weydiiyo guddoomiye dalxaaladda guud ee gobolkan warbixin guud naga sii. Bismillaah xaaladda guud ee gobolkan aad iyo aad boqolkiiba boqol aad bay u fiican tahay. Gobolka Gedo waa 7 degmo iyo 4 deegaan oo aan rajaynayno insha allah ayagana inay noqdaan degmooyin. Waxay ka kooban tahay inta iyada dheerarkeeda haddee waa ilaa 800 kilomitir saa la socoto. Gobolka Gedo waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn marka bari laga reebo, waa gobolka labaad. Waxay xuduudda leedahay gobolka Jubbada Hoose, waxay xuduudda leedahay gobolka Jubbada Dhexe, waxay xuduudda leedahay Bay, waxay xuduudda leedahay gobolka Bakool. Itoobiya iyo Kenyana xuduud baa la leenahay. Waa dhul ay maraan laba webi, webiga Daawo iyo webiga weyn oo Jubba webiga la yiraahdo. Waa dhul dhul beereedkiisu aad u fiican yahay, haddana xoolana leh oo dadka degan ay xoolaha dhaqdaan. Waa dhul aad iyo aad runtii u qiimo badan. Dadka culimada waxbaaran waxay yidhahdaan waa dhulka aad iyo aad batrool iyo haddii ay tahay maadan iyo waxyaabahaasna waa ku fiican yahay. Marka gobolka Gedo marka waa dhul sidaas markaan taariikhan kaaga sheekeeyo. Xaaladiisa maamul ahaan, ammaankiisa, nolosha sida waxay yihiin, bal haatan xaaladda gobolka sugan yihiin. Xaaladda markii laga hadlo ammaanka horta waa boqolkiiba boqol aad buu u fiican yahay. Markii laga reebo nimanka hadda la yiraahdo nabadiidka oo hadda sii gaabanahay gobolka, hadda markii la yiraahdo gobolka degmooyinkiisa iyo deegaanada gobolka uu ka mid yahay dhammaan ma joogaan. Nimankaas waan ka xoreynay, waana laga xoreeyay muddo badan bayna qaadatay xoreyntaas. Miyiga hadda ku dhow maalaystaan, iyagana waxaan rajaynaynaa in barnaamijyaha hadda socda ay jiro oo la rabo in lagu hagaajiyo, oo aan rabno inaan dowladda Soomaaliya ay hormud u tahay, oo aan rabno in looga sifeeyo dhulka haddii la yiraahdo si deegaanadaas ay isu socodkoodu aad u wanaagsanaado. Barnaamijkaas wuu jiraa. Shirkadda ugu dambeeyey saad la socota muddo hadda bil laga joogo waxaan ku galnay magaalada Garbaaxay. Dowladda Soomaaliya ayaa hogaaminaysay AMISOM iyo dowlado kale fara badan sidii loosugu furi lahaa dhulka. Barnaamijkaas hadda wuu socdaa, laakiin amniga hadda boqolkiiba aad buu u fiican yahay, aad waa amni la isku halayn karo. Deegaanada sababta annaga gacanta ku hayno oo gacanteedii ku jira meelaha qaarqaar oo duurkaas miyigaas ay ku jiraanna waa sida hadda ku sheeg, waxaan ku wadnaa sifeyn baan ku wadnaa. Arrinta amniga dib baan dabcan ugu soo daategi doonaa, laakiin waxaan rabnaa kuweydiiyo gobolka xaaladda ugu dambeeyey oo dabcan ka taagnaa waxaa ka mid ahayd mid abaar iyo biyo la-aaneed oo dabcan gobolka ka jirtay. Maxaa isbedelay xilligan maadaama xilli roobaad la galay? Walaahi xilligii roobka hadda 15-kii Abriil sida caadiga ahayd gobolka Gedo iyo dhammaan Soomaaliya roobka aad baa lagu sugi jiray, sidau ahaana maaha sidaan ku maqaanay. Oonkii iyo gaajadii iyo cunno la-aantii iyo cudurkii COVID-19 oon horay kugu sheegay in gobolka uu ku baahay, intaba way ka jiraan gobolka, way ka jiraan. Roobka hadda way soo corteen, laakiin roobab ku filan ma di-in, mana lahayo. Marka waxaa nasiib darraa marka iyadoo awalna dayrta aysan jirin, gugina haddii maanta la waayo dee waa dhibaato kale oo soo food saarta waayo guud ahaan Soomaaliya labba. Haddana way usii lidataa gobolka Gedo. Ogaalkiigu waxaa jiray wuxuun gargaar oo gobolka soo gaaray oo abaartaas dabcan dadka looga caawinayay,
maxaa nooga sheegi kartaa waxaynu soo gaaray maxaas adinku gobol ahaan gurmad aad dhisay? Waxaa jiro gurmadkii koowaad annaga waxaa loo sameeyey dowladda Soomaaliya, runtii aad bay ugu mahadsan tahay. Hadii kow wixii aan u cabanay alla ka sokoowayadii ahayd, iyadana waxay noo samaysay, waxna iyadaa noo habaysay, waxna hay-adihii samafalka iyo meel kastay ugu qaylin lahayd ba way samaysay. Waxay noo sameeyeen dowladda kow, waxay naga taageereen raashin, dadkii markaa ugu darnaa raashin baan ka helay wasaaradda gargaarka, haddana waan ka sugaynaa. Wasaaradda caafimaadka iyadana dawa ka helnay oo dawooyinkaas sida dadka tabarta daran iyo cudurradaas yimid sidii looga hortagi lahaa. Wasaaradda tamarta iyo biyaha iyagana waxaan ka helnay biyo dhaamin ayaan ka helnay. Intaasaan ka helnay dowladdii, iyo waxaan ka helnay lacag kaasha oo ilaa $100,000 oo dollar ah oo iyadana loogu talagalay dadka dhibaataysan in biyana lagu siiyo, cunaa lagu siiyo. Waxaan kaloo gacan ka helnay hay-adihii samafalka sida UN-ka, ACRC, NCA, IOM iyo NGO-yada maxalliga ka shaqeeya deegaanka ka shaqeynayay oo localka, iyagana gacan weyn baan ka helnay oo dadkii way la gaareen magob kasto. Waxaan kaloo ka helnay gacan hay-ad la yiraahdo Alraxma oo iyadana deegaanka u dhalatay oo niman culumo ah, iyagana gacanta ku haya. Waxaan kaloo ka helnay gacan oon maartay naga siiyey deegaanada, waxaan ka sameynay guddiyo abaarada deegaan kasta ama degmo walba. Guddiyadii abaarahana waxay sameeyeen in dadka deegaankaas ku sugan haddee siday u kala awood badan yihiin waxaad u kala haystaan in looga qaado. Iyagana way ku guuleysteen maamulka degmada iyo kan gobolka dhammaan ayagana waxaasoo dhan kulli. Waxaa weeye guddiyadaasna aada bay u shaqeeyeen oo runtii shaqo fiican bay qabteen. Intaas waxaa sii dheer dadkii u dhashay gobolka Gedo iyo ummaddii Soomaaliyeed ee haddee jirkooda damqanahay iyagana gacan bay ka geysteen oo way soo direen. Waxay dhammaan waxa lagu soo aadinaya intaa ku sheego dhan ayaa lagu soo aadinayay. Runtii waana uga mahadcelinayaa, waana fursad haddiina halkaan uga mahadceliya dhammaantood. Ilaahayna ajri xasanaha ka siiyo. Waxaan rabaa markii inaan u sheego arrinta iyadaad inaysan weli dhammaanin oo ay taagan tahay roobkii xilligii 15-kii Abriil. Maanta waxaa loo marayaa Abriil kowdaaaaa. Haddii ilaa 30-ka ama kowda June la waayo, kowda isha May la waayo, roobka waxay noqonaysaa xilligaas inuusan jirin. Marka inaad markay sidii aad haddii awalba u dadaalayseen inaad indhihi ugu haysaan gobolka, aad baan kaga codsanaya. Waxaan rabaa arrinka gargaarka, sidee dadka u gaarsiiseen, maxaadse ku salayseen baahiyihii taagnaa? Anaga ma aanan maamulaynin maamulka, haddii aan nahay gobolka iyo haddaan nahay heer degmoba ma aanan maamulaynin. Hay-adaha hadday soo maraan ayagaa baleen ku sameynaya, sida ugu sahlan bay ku gaarsiinayaan dadka odayaasha deegaanka guddiga ama ragga dadka maartay deegaanka qiimaha kale oo wanaagsan oo maartay odayaasha xulmayna waxay helaan ayagaa hadii deegaanka yaqaano dadkii ayagan xorriyad u siinay. Wixii nooga yimaada jaaliyadaha sidoo kale, wixii Alraxma ka yimaadana ayagaa maamulahayo siina nir maamula. Qolo walba wixii ay keenaan waxaan madax bannaani u siinay inay dadka gaarsiiyaan adinka maamul ahaan heer degmo ha noqdo ama gobol ha noqday, muxuu doorkiinu ahaa maadaama deeq badankeedana banaanka ka imaanaysay dadkiina la gaarsiinayay, adinka kaalinta cayaaraysay noocee? Annaga laba qodob bay ahayd. Kow, inaan u sahalno dadka deeqda wada, inaan u sahalno inay gaarsiiyaan goobaha aan u tilmaano oo haddii wax naga weydiiyaan aan u sahalno. Laba, inaan ammaankooda iyo cusubno si ay u gaarsiiyaan. Annaga lafteeda kula hadlayna wixii aan ugu talagalnay dadkaas inaan gaarsiino, waxaan u dhiibaynay dadka annaga aan samaynay oo aan dhisanay oo maartay deegaanka inay ku fuliyaan. Inshaallah saasaan ku wadnay saddexda qodob baan u isticmaalay. Arrinta gargaarka intaas aan ku dhaafayna, waxaan rabaa inaan dib u laabto arrinta ammaanka oo aad ka shaqamsay in amnigu boqolkiiba in badan uu wanaagsan yahay.
xadku qaybinaysaa ammaanku inuu wanaagsan yahay maadaama intaan ognahay degmooyinka gobolka oo toddoba degmo sida tilmaamaysaba ka kooban saddex ka mid a gobol isku mari kara inta kalena diyaarad lagu tago cabsi al-shabaab darteed. Deegaanada hadda saan kuu sheegay way toddoba degmo iyo afar deegaan wey. Afarta deegaan oo kuu sheegay iyo saddexdan degmo oo la yidhaahdo madaxooda luuq dhammaan way isu furan yihiin. Waxa hadda aan isu mari karin oo goobaha hadda aan ku ognaa waxaa ka mid ah ceel waaq iyo baar dheer iyo meesha la yidhaha garbaxa buurdhuga iyo buurdhuga afartaas ayaan rabnaa marka inaan waa meesha hadda aan rabnaa taarketka aan saarno laba goobood saddex goobood basaldhigyadoodu yahay oo dadkaas ay ku handadaan oo ay ku sameeyaan waa meesha la yidhaahdo dhulkaan dii kuma taqaanaale dhul la yidhaahdo kabis iyo soona tuulo barbaaqo eriyadaas halkaasna ilaa soona ceelcadda ilaa iyo faamweyn halkaas eriyadaasna way ku jiraan. Faafaxdhuun oo qolada kenyaanka degenayeen u baneeyeen ayagana waxay u sahlanaatay inay meeshii ay xarumo ka samaystaan dhammaantood marka iyo meelaha ay kasoo duulayaan kulli deegaanka waa la naqaanaa iyagana waxaan rabnaa inaan saan kuu sheegay talaabo laga qaado mid wadajir ah cir iyo dhulba in looga saaro waa rajeen inaa insha allah rajo fiican baan ka qabnaa. Waxaa jira shacabkii nimankii dhibaato badan bay ku hayaan xoolihii bay ka burayaan waxay ka qaadahayaan maxaa sheegay wax maarata magacyo ee ola baxee oo fara badan oo sanadkiiba ninkii tobanka neef oo arigala waxa laga yaaba inay afar ka qaataan ama saddex marka dhibaatooyinkaas oo reer miyiga aada uga cabanhayaan waxaa naga gacanna siinahayna shacabka weyo waa runtii aada maarata ay sheegay diyaar u ah inay gacan ka geystaan hadday arkaan talaabo raggaas laga qaaday hadday arkaan waxay diyaar uyihiin inay iyagoona gacan ka geystaan. Watay gobolkan gadood oo sidaad ugu tilmaamaysay guddoomiye ah gobolka labaad ee ugu ballaaran gobollada soomaaliya muddo sanadii dheeraada badankiisa amni ahaan iyo maamul ahaan dowladda dhexe federaal ayaa xoogga gacanta ku haysay. Horay jubbaland madaxweynaha ma maamulaysay haddaad fiirisid muddadaas maxaa isbedelay ammaanka xaaladdu ma soo wanaagsanaatay goobada? Wallaahi waa wax weyn baa isbedelay. Waxaad ka garan kartaa markhaatidii waxa ku aa dad saxfiyiin baa tiyeen idinku waad mari kartaan deegaanka. Amnigii waa isbedelay oo waxa isbedelay horumarkii wax walba way isbedeleen. Waxaa jira gobolkan iyo gobollada kale ee hadda Jubbaland markii la yidhaahdo waxaa hogaamiya mar ka ahaa ninkii Axmed Madobe. Axmed Madobe dadka si kastaba ku qabeeno laakiin xilli ay rabeen baa jirtay. Waxaa lalaa wax lagu hagaajin doonaa, wax lagu habeyn doonaa, waa nin wax samayn doona oo runtii maamulku daadejin doonaa, dimuqraadiyad badan buu samayn doonaa. Marka Axmed ma noqon siday adayn. Axmed marka waxa uu nin maamul yaqaanana maaha. Maamulkii uu yaqaanay Axmed Madobe wuxuu noqday qabiil qabiil lagu diro, qof la soo diro, qof isheed la caburiyo, qof xoriyadda laga qaado, wax oo critical ah. Ha, dabcan laakiin guddoomiye waa inta kenyaa waxa gobolka ku diidan yahay marka laakiin waxa rabaa maxaa isbedelay muddada sanadkan? Wax badan, wax badan waxaa laga raystay wax iyaga ahaa. Goolkii wuxuu ku sheekeyn jiray dadka aniga kala haydo anaa sidaan ahaa marta haddaan aniga dadka waa waad aragtay hadda Axmed Madobe miya nala jooga annaga iyo ciidankii Cabdirashiid oo wada waa heshiinay gobolkii nabad weeye wax dhibaho jira male furantii unagu furay bay ahayd meeshii Bayoli oo ciidamadii markii maarta ay sheeg waxaa sameynayo rabi inay dadkaas walaalaha ay meesha iskuul ayaa dhibaato ay maarta ay sheeg ku kala geystaa. Maanta gobolkii nabad weeye waa heshiiya dadkii dhib kama jiraan wanaag baa ka jiro wax caburina ma jirto qof la dilahayo male qof xoriyadda laga qaadayo ma jiro qof la fiirinahayo ma jiro marka aad baa looga raystay maamulkii Axmed Madobe mana filahayo in mana soo noqon karo dhinacyadii amniga iyo horumarka iyo nolosha dadka maxaa isbedelay? Waxaa iska bedelay hay-adihii
samafalka oo shaqeynaya xorriyad bay helaan, dadkii ganacsatada oo shaqeynaya xorriyad bay helaan. Waxay heleen adduunka qofka bini'aadamka xorriyadda ugu muhiimsan waxay leelay bay ahayd ciidamada dowladda runtii iyadoo dee soomaaliya oo dhan ay mas-uul ka yihiin ciidamadii xuduudka soomaaliya ilaalinahaya shacabka gadaaad bay uga faa'iidaysteen. ciidan waxaa weye u adeegahayo oo habarta xanuunsan qaadahayo, isbitaalka la aadahayo, ambalaasta ku qaadahayo, gacan siinahayo, wadaniyad ay ku dheehan tahay baa la tusay, soomaalinimaa la tusay. waxaan la tusin maray runtii wax aada u wanaagsan. cunnadii cunaan bay la cunaan shacabka oo ay iska cunaan shacabka masaakiinta. marka dowladnimo wanaag wax walba waxaan waxa weyn baa iska bedelay. xogtaanagu aan hayno xorriyadda hadda intaan ognahay wax badan dabcan iska bedelay oo sidan ma ahaan jirin dhibashada fikirku. laakiin ammaanku kale marka laga hadliyo, waxaan tilmaamayaa xilligii hore ammaanku sidan dhaamay degmooyinka badankooda habeen iyo maalin laysaga socon jiray, sibagal degmooyinkan daawo laysku yidhaahdo saddexdaa oo kale goorta dantana adaadaan, laakiin haddeer shukiya ay jiraan. taas ka war wallaahi waxaa ku helay waxaan maqli jiray dergii baan maqli jiray anaga etoobiya darisnadaha moogta warkama warka dergiga maqli jiray, macnaha dadka iyaga ahaa waa ku helay. meesha waxaa yimid wafdiga ugu cuslaa markii laga reebo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka saddexdaas u maangalay imaan inta kaloo timid weligood habeen bay socdaan. taliyaha ciidanka soomaaliya halkaanu yimid balad xaawo makhrib ka baxay habeennimo tagay meesha la yidhaahdo luuq. wasiiradii sidoo kale oo faraha badnaa oo marba saddex ba imaanaysa mar afar ba imaanaysa oo booqasho shacabka ugu imaanaysa. marka labadii kale waan ogyihin in annagu arkii habeenkaan ma soconnaaba maalinka maaha, annagu habeenkii baan soconnaa oo aan aadna. hadda anigaa kula hadlayo waxaan ka yimid habeennima waxaan ka soo baxay wafdigii aniga ii yimid oo hogaaminaya taliyaha xasilinta saraakiisha ciidamada dowladda dhammaan ay ahaayeen iyo maamulkii degmooyinka sida doolow iyo balad xaro habeennima ii imaaday shan saaxiibnimo igu yimaada maalin cad baana soo baxna soo marno deegaankii aan soo marnay oon kasoo qodbayna intaa lagu sheegay niman baabuur yaroo sugsuugkii afar maal axsaa u saarnay inta weynay baan deegaankii meeshii aan kula hadalnay. marka warkaas ma jiro gobolkan galo saan tilmaanayo ciidamo dowladda federaalka iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii baa ku sugan. waana qiraysaa hadda in dabcan al-shabaab dhulka degmooyinka qaar aan laisku mari karin, maxaa hortaagan in laga howlgalo? waa taagan tahay muddo hadda bir laga joogo sida hadalkii hore ka jirtay anaga waxaan isugu tagnay meesha ka kabaaray shirkaasna dowladda soomaaliya hogaaminaysay sidii waxaa laga hadlay amniga sidii al-shabaab looga saari lahaa deegaanaas laisugu furi lahaa amisom iyo dowlado kale intaba nagala qayb galay. waana rajeynaynaa taas inaan insha allah wax laga qabto waana socdaaba qorshaheedi ramadaankuba hadda naga soo galay wuu jiraa qorshahaas aad buu u socdaa. qisigii isku imaantanka garbahaaga oo kulankaa dabcan waa la socday ma ujeedada ahayd in howlgal la sameeyo mise ahimihii taagnaa oo doorashadu sidee uga dhacaysaa baa lasugi laba qodob bay ahayd qodobna amnigu ahaa sultaan ku sheegay qodobka kalena wuxuu haday sida doorashooyinka hadaad sheegtay sida loogu gobol xaalla oo haddii ay dabcan ay jirto taas annaga gaar ma lahayd maamul ahaanta imaana dowladda iyo amisom iyo waxay ka socdeen waxay amnigii ka socdeen annaguna dee maadaama aan maamulka meeshiisa ugu tagnay sidaasaan odayaasha deegaanka iyo dadkii aan u abaabuloonay fursadan kaga faa'iidaystay. laakiin qodobka koowaad socdaalkanaga garbaari wuxuu ahaa amnigaas u ahaa waan kaga hadlay. aragtiyahaas amniga la xiriira gudoomiye waxaa la tilmaamaa dadka gobolkan gala jirooba iyagoon dowlad haysan intaan ka tabari yar ka dhaqaala yar al-shabaab inay kala dagaalamayn degmooyinkan kana xoreeyeen laakiin hadda oo ciidamo fara badan iyo awood ka badan iyo dhaqaale ka badan iyo dad ka badan ay joogaan marna aan loo jahaysan in al-shabaab lala dagaalamo laakiin lagu mashquulsanaa muddadaa dheer oo ibabixinta arrimo siyaasadeeda lagu kala maandu wanaaga dadka dhexdiisa taas maxaa uga jawaabaysa? waa run ugu dee way jirtay in al-shabaab gado dadkii
ugu horeeyay oo aniga dadkula hadda dhaftay ka mid baan ahaa halkaas. Meesha la yiraahdo marba waxbaa taagan xilligaas marka dagaal istaraatiiji ah oo dee shabaab keligiiba ahaa. Laakiin ciidamada hadda joogo laba dagaal oo kale u helisay. Dagaal jabhad lagu abaabulay marka iyadaa meesha la yiraahdo Gedo oo meesha la yiraahdo Bandeera lagu abaabulay oo ay wadeen dowladda Kenya ay waday iyo dagaal isla lafteeda dowladda Kenya ay waday oo iyada lafteeda hubkeedii iyo diyaaradaheedii iyo qalabkeedii Mandeera la tahay. Marka waxay noqotay in marka saddex gacmood lagu dagaalamo oo isku difaaco. Ma Kenyadii ma ay sheegay ma ciidamada la soo abaabulay sidii waxay socdeen ma shabaabkii wixii oo marka waxay noqotay marka dee in intaas oo marka Ilaahay baa mahadlay. Annaga hadda marka tii Mandeera hadda naga dhamaatay Kenyana dee waa lagu ciidankeedii ciidana waa u joogaa kayagana waa loo joogaa kii shabaabna waa wadnaa oo waa ku jirnaa hadda. Kusoo dhawo macmiil naqshada cusub ee applicationka Wafi oo lagu sameeyay dib habeyn aad u ballaaran. Hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Wafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bankiga, dooro load from, kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bankiga, dooro withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga, kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah akoonkaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya sendi, kadibna dooro kaftoon, taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sirreedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambeyna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Wafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga.